وركا ساكي لغا هليو غوبال كشبالها دحي ايا وحا ايشيغي يان ان هالكاسي اي كجرتو حيساد دقال او دحيسا لبا مليشي بيلادو او ولالا حيسادان ايا سالكا كوهيسا اسقب قبسي كدشي لول بيريد اي دين عيادو اسكومان لافين وحانا لغا عبسي قباه دقال هالكاسي ان او كقرحو لبادا دين عيا ساعده لصودا في هلي قرمدية كلدوان تاس او له ولا عيادة كو ادان ان دقال او بلاودو قار كم ادادتك ديغانك ايا شبال او شيغي ان حيسادان اي سو تاقنيد ان مدا قف كم ادادتك ديغانك ايا شبال او شيغي ان حيسادان اي سو تاقنيد ان مدا وحونا شيغي ان بيلهان ودا دقا دوليتك مقالة الجوهر ايهين داد ودا دشي حدانا لو بهان يهي ان حالو كينو حيسادان عصوب walaalo horta gobolkaan marka kaaga hadlo inta qabiilo ay sheegayso waxa waa wax xisaab maayo yani ma aha magaraas qabiil walbana waxa la isku haystaa xiliga roobka oo kala marka la gaaro dhinaca dhul beereedkee dadka isku qabsadaan iyo daaqsinka magaraas marka hadda beeriyo yani biyeysan oo yani maxaadahan qolo kale leedahay aniga iskale waayo culayska meesha oo ka yimaada magaraas wallahi hadda dhul miyi ka taagan yihiin mid ugu daran oo hadda ugu daran waxa waayo qoladaan ilaygii shiil iyo mugleen oo ay ku isku heesto dhinaca buurad iyo cadeef iyo marsano oo ay kan laba dhinacay ma garabsha marka niyo xiisada maalinta kasii dambeysa buu siyaadosa qoleeko maamulkii shabeelan ilaa haddeer wax tilaabo oo qaaday oo arrintaas uu qaboojinayo wali ma jirto ma garabsha wallahi niyo horta macnaha xiisada waxay ahayd aanay ahayd qolaa duuleysi qol kale wax ka duuleysi qolada kale soo duuleysi qolada kale si gaatin waxa uu duuleysi marka hadda wixii ay kasoo dugaftay ina yani hubka iyo nuuciisa kala duwan la isku aruursaday noqotay ma garabsha marka niyo waa socotaa koleyd insha allah inay xiisadaas qabaydaan rajeynaa labada beeloodna way isku hogaaminsadooyin maanta ilaa yacaab waxaa la fili karaa mar walbaba inuu dagaal laha ma garabsha wallaahi maamulka shabeelo wax ka socdo oo hadda arrimahan isku xil saaray oo ilaa imika aniga aa arkay ma jirto maamulka shabeel hadda meel hadda oo imaaday oo arrintaas oo dhexgal oo ka sameeyay ilaa hadda anaga aa aragnay ma laxanaa kulahay ma garasi marka niyo horta meesha la isku dagaalaa meel macnaha tuulooyin iyo meelahan aqal soomaali badan u degan oo reer guuraay oo wada badan yihiin dadka dagaalamaya qayb ka mid ah gobolka shabeelaha dhexe waxaa in mudaha ka taagnaa colaad beeleedyo u dhexeeya beelo wada dega inkastoo ciidamo ay u dirtay dowladda federaalk ee soomaaliya ay xaliyeen colaadaha qaar ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees